waxaan rabaa dadka bulshada ku nool gobolka shabeellada dhexe gaar ahaan degmada cadal oon ku sugannahay iyo degmooyinka kale oon ku jihaysanna haddii ilaahay raalli ka noqdo inaad idiin sheego booqashooyinka aan ku imaan jirnay waa ka duwan tahay booqashada aan maanta ku nimiday. Waxaan isugu imaan jirnay annagoo danahayna iyo horumarka deegaanka iyo xaaladda guud ee state-ka iska wareysayno, laakiin maanta way ka duwan tahay booqashadan u nimiday. Waa dib u xoreynta dalka guud ahaan, gaar ahaanna midda Hirshabeelle. Waxaan rabaa nimankan horumarka u diiday ummadda Soomaaliyeed ee argagixisada ee aan sagiir dhaafayn oo waayeel dhaafaynin, meel looga baxsaayna la waayey oo masaajidka manaa tagtana kugu dhex dilaayo, inaan gacantayna isaga xoreynaa la rabaa. Waxaad maraka tihiin gobollada dalka waa lagu dhiiraday, gobollo badan oy dhib ku haayeena iska dul qaaday, gacantooday ku ciil baxeen. Waxaa laga rabaa ummadda Hirshabeelle, gaar ahaan gobolka Shabeellada dhexoon maanta joogno, yar iyo waayeel, in qoraga iyo la qaato. Dadkan aan afkooda la aqaanin ee iyagoo hal qoro wata iyo kuu yimaado, raba inay xoolahaaga iyo ma aragtaya ummaddaada iyagoo socda iyo kuu yimaad kugu dhibaateeyaan rabo. Wuxuu wata ma jiraan soo socda kuu imaahayaa, adow qoragii kaa rabaa, adow dharkii kaa rabaa, adow dheefti kaa rabaa, dhibaato iyo gumaysi uuna kuu keenay. Horumarkiina waa kuu diidan yahay inaad noolaato, oo kuu diidan yahay ood sharaf ku noolaatee inaan yaqor yahayna qaadan iska dul qaadnaa nagala raba hadii guuleysta. Runtii aad aan ugu faraxsanahay abaabulka iyo sidaad u diyaarsan tihiin iyo sidaad u go'aansateen dadkiinna iyo dalkiinna inaad ka dul qaadiin cadowga horumarka u diiday ee in sharaf lagu noolaado diiday. Sidaad u go'aansateen ood hubku soo qaadateen cid kasta ee degmadan timiday iyo cid kasta ee gobolka timidna, waa mahadsantihiin. Aan leenahay ballantaynuna waa shabaaboon iska dul qaadno, ballantaynuna waa cadowgaasaan iska dul qaadno. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. U doona Somali Sudanese Hospital daryeel daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Somali Sudanese waa badqabka bulshadeenna.